qaar ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta booqday xafiiska ururka bulshada rayidka maamulka Hirshabeelle waxayna kaga mahadceliyeen gudoomiyaha ururka bulshada rayidka sida uu ula shaqeeyay gudiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle waxaan ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka bulshada rayidka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxiin Axmed Maxamed iyo xildhibaan Axmed Hargeysa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan u mahadcelinayaa xildhibaan Hargeysa wasiirka waxbarashada walaalkay Roodir oo maaragtay u qaabilsan arrimaha dastuurka qaybteeda Hirshabeelle ururka bulshada rayidka ee Hirshabeelle maanta waxaan halkan isugu nimid inaan maaragtay u muujino maaragtay sida quruxda badan ee dib u eegista dastuurka oo ay u dhacday labadii maalmood saddexdii maalmood oo la soo dhaafay ee ka horno anagu waa bulshada rayidka Hirshabeelle haddana waa ka shaqeyn jirnay hadday tahay TOT hadday tahay dib u eegis dhammaan haddana inta dhiman insha allahu tacala waxaan rajaynayaa inaan si wanaagsan aan maaragtay ula shaqeyno biidhin ilaahi alkariim waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ururadii ka qayb galay dib u eegista dastuurka maantana waa halkan xafiiskii ururka bulshada rayidka Hirshabeelle oo goobtiisu ay tahay magaalada Jowhar waxaanu halkan isugu nimid inaan u mahadcelino dhammaan bulshada rayidka ay ka qayb qaadatay dib u eegista dastuurka iyo ka doodista dastuurka insha allahu tacaala waxaan leenahay dhammaan ururada bulshada meel walba ay joogaan waa ku mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen ayaamaha waxaa laga hadlayay ama shacabyadaha Hirshabeelle oo bulshada loo soo daadejiyey dastuurka dastuurka inay bulshadu ay ka doodaan doorkay ku lihiina ay ogaadaan mataraada dastuurka doodahii ayaamaha sharciga dastuurka ayaa aada loogu jiray godir oo xildhibaan ex godir sharaf fiican buu qabtay in shacabkii reer Hirshabeelle doorka dastuurka ay ku lihiin ay ogaadaan bulshada rayidkuna ay ka qayb galaan afkaartooda ay ka dhiibtaan waana shaqo wanaagsan shaqo fiican ayaa aada loo qabtay celcelis ahaan Hirshabeelle fikirkeedu waxaa loo soo dhiibay uqaabilsanaha Hirshabeelle ee dastuurka bulshada rayidkuna gudoomiyaduna si waa mahadsan yahay doorkiisa uu ka qaatay doorka markasta uu ku leeyahay saddexgalka bulshada sidoo kale waxaasan dhankiisa ka hadlay Maxamed Maxamuud Goodir oo ah uqaabilsanaha dhinaca dastuurka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca dastuurka maanta sharaf weyn ayay tahay inaan xafiiskiina ku soo booqdo oo ugu imaado waxaa kaloo sharaf weyn ii ah kaalinka muuqda ee mugga leh ee aad ka qaadateen maalmihii afar cishaha oo magaaladan aan joognay aan kaga hadlaynay kaga doodaynay dastuurka dastuurka sidaad la socotaan buu heshiis bulsho waay heshiis bulsho hadduu yahayna waxa waay qof kasta oo soomaaliyeed waa inuu waxay soomaaliya oo dhan heshiis ku taala keenaa marka halkan waxaan u keenna waxay ahayd in aragtida ay qabaan bulshada reer Hirshabeelle ay ka dhiibtaan runtii si fiican oo xadaari ah horumarsan aan la kala gabaanin saraaxad leh ayay bulshada rayidku uga qayb qaadatay noona garab istaagtay anigii iyo xubnihii kale ee ka socday guddiga la socodkii dib u eegista dastuurka iyo hirgelintiisa annagoo halkaas weliba nala socday gudoomiyihii ku-xigeenkii guddiga dib u eegista la socodkii hirgelinta dastuurka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Kaamil iyo la taliyaheenna runtii aada nala soo dhaweeyey aaday ahayd midna farxad gelisay ahayd inay maskaxdooda aada u shiilaan ugu dambeyn waxaasan dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamuud Xasan Nuur runtii waa ku faraxsanahay inay bulshada reer Hirshabeelle saddexdan maalin ka qayb qaadanaysay arrimaha la xiriira dastuurka arrimaha soomaalida oo xuquuq uu leeyahay muwaadinku haddii aysan ka qayb qaadanin amba si saxa aadan aragtidaad ugu dhiibanin waxay noqonaysaa wax aan ka matalayn laakiin markaad si sax ugu dhiibato waxay noqonaysaa wax ka matalaya deegaanada matalaya dadkoodana matalaya runtii waa ku faraxsanahay arrintaas waana soo dhaweynaynaa doorka ay ka qaateen arrimaha bulshada rayidka ليبان عبد الله محمد ليبان لك يبان ستار تي في جوار